wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo raysi gaar ah goor dhaweeyay telefishin kanistar ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay qodobada xukuumadda Soomaaliland iyo dawladda Imaaraadku ku wada heshiin la xiriiray saldhigga military iyo waliba faa'iidada Soomaaliland u yeelan doono isagoo arrimahan ka hadlayna wuxuu tilmaamay saldhigga taariikhdiisu waxay bilaabantay muddo laga joogo taqriiban 2 sanadood bishii Juun 2015kii مر ومدحوينه وسافر وتجي ستجى إمارات كعربتها ومركب بقولك وديستي إن لسي يصلك دلب كاس بعد سكاس بقولك ومركب لسودوي كبعدي وحي نسو قد بيان قرال كساب سن دلب كده قرال كي مركي لسلا جاي وحكسو بحي تفاهم بحكسو بحي تفاهم كان وحكدم بيه وسوينا كوا كسل سنة تفاهم ك een codsigii dawladdu ay soo bandhigtay een golaha baarlamaanka labada baarlamaan isku jira guurtida iyo baarlamaanka een kaasoo ahaa een in baarlamaanku uu ogolaado dawladda inay kala gorgortanto isu taga Imaaraadka Carabta iyadoo la tixgelinayo shuruudo marka loo soo bandhigay sidaad ogeyd baba baarlamaanka waa la soo hordhigay arrinkii waa laga dooday waa la ansixiyay een ka bacdi waxa ka dambeeyseen aanu u tagno aanu ku socdaal u tagno dhawaan anagu tagno isu taga Imaaraadka Carabta halkaas oo aan ku kala saxanay heshiis een heshiisku wuxuu ka kooban yahay sidan inaku xageena waxaynu u ogolaanay in madaarka berbera oo imika runtii xiran xilligan in joogno inaynu u ogolaano in ciidamadooda isticmaalaan iyaguna dhinaca kale muddo 22 sanadooda iyaguna dhinaca kale waxay nasiyeen mashaariic oo ay ku bedeleen oo golaashay inuu ogolaanay isticmaalka madaarka ee mashaariicas waxa ugu horeeya wadada isku xidha berbera iyo togwajaare oo ah ilaa 250 km waxa kale oo ku xiga madaar cusub oo madaniya maadaama madaarkii deediyaaradii inuu isticmaali jireen iminka laga dhigay mid military inay mid cusub oo raayidka ay noo sameeyeen kaasina uu ku jira een waxa kale oo ku jira inay mashaariic la xiriirda een kaabayaasha adeegyada bulshada xagga tamarta xagga biyaha tacliinta caafimaadka iyo laftigeeda ay naga caawiyaan waxa kale oo ku jirta in suuqa shaqaalaha ee isu taga Imaaraadka Carabta noo furaan oo dhalinyaradeenu ay tagi karto ka shaqeysan karto sida dhalinyarada ee wadanka Kenya wadanka Nepal wadanka Philippines ay uga shaqeystaan oo kale waxa kale ku jira in naga caawiyaan tababarka iyo tayeynta ciidanka booliska iyo ciidanka nabadda ee Maxamed Buqcad aanu siinay saldhiga noqonaysa waxay ku cadahay heshiiska Buqcadas waxa weeye waa airportka Berbera saasi waa warantii airportka Berbera asiga shada dub aad ugu noqoto codsigii ay ansixisay ay ansixiyeen golayaashu waxa ku qoraa waa airportka iyo een maxay raadahay in xagga wqooyiga ka xigtay la iyo xeebta marka intaas de ku qoran heshiiska aanu galay aanu ansixiyay baarlamaanka ayuu buu noqon karaa waqtigan Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.